taliyaha ciidanka booliiska soomaaliyeed jeneraal bashiir cabdi maxamed oo aynu ku booqanay xafiiskiisa ayaanu ka wareysanay howlaha ciidanka booliiska iyo weliba safaradii dhowaan uu ku maray qaar ka tirsan gobollada dalka soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliiska soomaaliyeed jeneraal bashiir cabdi maxamed ayaa ugu horeyn ka warbixiyey xaaladda amni ee guud ahaan dalka uu ku sugan yahay, isagoona sheegay in uu socdaal ku tegay magaalooyinka baydhabo iyo garowe iyo qaar ka tirsan gobollada dalka, kaasi oo hadafkiisu ahaa sidii uu ogaan lahaa xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamada booliiska ku sugan magaalooyinkaasi iyo weliba gobolladaasi uu socdaalka ku tegay. Alxamdulilaah, allah mahadiska leh. Amniga caam ahaan dalku waxay noo muuqata maalinba maalinta ka dambeysa inuu kasoo fiicnaanayo. Maalinba maalinta ka dambeysa shacabka inay qaateen in loo socdo qarannimo, in ay bulshada ay si fiican ula shaqeyso ciidanka booliiska soomaaliyeed, in xogta aanu helayna ay tiyoora ka badan tahay, in kalsoonida ay zaa'idayso shacabku ku qabo ciidanka booliiska soomaaliya. Taa aad iyo aad baanu shacabka ugu mahad celinaynaa. Waxaanu filayaa inay tahay wax muqadas oo waajiba qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed inuu la shaqeeyo ciidanka booliiska. Ciidanka habeenii maalin u taagan inay badbaadiyaan naftooda iyo maalkooda. Marka waa khasab qofka naftaada iyo maalkaaga badbaadinaya inaad la garab istaagtid wixii talaa iyo wixii tusaalaa iyo wixii maaragtay iyo sidaad ula shaqeyn lahayd. Waxay ka hortagayaan shaqsiga aday ku dhibaateyn lahaa nooc rubaanoda taasaan ka oranayaa. Tan labaad, waxaan ugu faa'iidaystay safaradii calamisaarkii koonfur galbeed ee loo calamiseerayay madaxweynaha koonfur galbeed lafta gareen, iyo waan raacay wafdigii madaxweynaha iyo kii lagu qabtay Puntland oo loo calamiseerayay madaxweynaha la doortay Puntland mudane Seyid Cabdulaahi Dane. Labadii safarba waxaan uga faa'iidaystay inaan hoos u fiiriyo ciidanka booliiska ee goobaha ku sugan. Waxaan soo kormeeray dhammaan fadhiyada ciidanka booliiska ee koonfur galbeed iyo magaalada baydhabo ay ku leeyihin, oo daafaha cirifka baydhabo oo dhan ku safan, iyo saldhigyada baydhabo ku yaalla iyo saldhigyada baydhabo ku yaalla. Kii aan ku tegay Puntland waxaan fursad u helay inaan aado Laayi Boosaaso, soo kormeer ciidanka booliiska ka shaqeeya aeroportka Boosaaso, dekedda Boosaaso, saldhigyada Boosaaso iyo qeybta guud ee Boosaaso. Kadibna waxaan usoo gudbay xarunta tababarka ciidanka booliiska ee Carma. Halkaas waa xarun lagu tababaro ciidamada booliiska oo dhan meel walba joogaan. Kadibna waxaan soo aaday Garoowe, oon la kulmay madaxda ciidanka booliiska ee Puntland, soo kormeeray saldhigyadeeda iyo qeybaha CID-da. Intii aan soo socday waxaan istaayay goob walba ay ciidan booliisku degayeen, degmooyin ka sokeeya Garoowe ilaa iyo gaalka ay u dhexeeyeen, ay ka mid yihiin Buurtinle iyo Xarfo iyo Bacaadweyn. Kadib waxaan aaday magaalada Gaalkacyo, halkaas waxaan kula shiray ciidanka booliiska ka tirsan Puntland ee Gaalkacyo degan. Kadibna waxaan u gudbay dhinaca kaleeto ee galbeedka ah oo ah Galmudug. Sidoo kale taliyaha ayaa ka dhawaajiyey inay jiraan howlgallo lagu soo qabtay ciidamo oo ku sheegay in dil ay ka geysteen qaar ka tirsan magaalooyinka iyo gobollada dalka, kuna dhuumaleysanaya gobollo kale oo ka tirsan dalka. Fursad markuu aanu helnay ciidankii Boosaaso joogay, taliyaha qeybta booliiska Boosaaso, taliyaha qeybta booliiska Karkaar oo Qardha, taliyaha qeybta booliiska ee Nugaal, taliyaha qeybta booliiska ee Gaalkacyo, iyo taliyaha booliiska Galmudug, way ka mid yihiin Cabuud Baaq iyo Cadaado iyo Bismare gidigood, inaan isugu kulanno oon isugu nimaano Gaalkacyo. Halkaasaan ku wada hadalnay, aan ka wada hadalnay habkii loo wada shaqeyn lahaa. Iyaguna marka ay shir gaar qaateen, way go'aanno ka soo saareen sida wada shaqeynayaan ciidanka booliiska ee Puntland iyo ciidanka booliiska ee Galmudug, meelaha ay ku shir lahaayeen iyo taariikhda ay shir lahaayeen, dhammaan meelaha ka soo saareen siday u wada shaqeyn lahaayeen. Waxaa dhacday oo muhiim ah, waxaanu shan ka wada hadalnay ciidna dad xamar wax ku dilay oo laga soo qabtay Gaalkacyo iskool iyagoo iskool ka dhigaaya, kuwa Gaalkacyo wax ku dilay oo Kismaayo laga soo qabtay, kuwa xamar wax ku dilay oo Boosaaso laga soo qabtay, oo dhammaantood maxkamada Soomaaliyeed, kuwa Gaalkacyo wax ku dilay oo xamar inta laga qaaday Gaalkacyo dib loogu celiyay. Arrimahaas ugaan ka wada hadalnay, safarkaas waxa kusoo dhamaaday guul. Maxamed Maad Maxamed, Star TV, magaalada Muqdisho.